waxaan igu dhiirigeliyay abwaan nuur extraordinaire ah si wanaagsan inaad soo wada bandhigtiisi waa taa barnaamijkeena ayaanu sii guda galaynaa. Heesta ugu horeysa waa cilad dareenka guuxa eeyaa ku sameeyey waxaa sameeyey nuur extraordinaire kale ereyada laxanka waxaa iskale ingaasi ingaasi ustaad ingaasi misigana saanu saanu yaa tumay qabashada aad iyo aad codkana waa Faisal Cumar ka bogsho wacan.
kaga iman anigu ma baqaleeda haa haa oo kadib uma baqayo si wanaags elad dareenka guuxa in heeskaasi aan dib ugu soo laabano barnaamijki fanka iyo suugaanta qabiisii hore ayaa daawaneysaan ee daawadayaal in su'aalaha barnaamijka aynu si guud galeena Faisal Cumar Cali markii la dhaafo ee maxaa kale to aan Faisal ka barana waxa ka baraysiin walaahi heesa badan oo meesha yaala jira oo jacayl u badan waliba aad iyo aad heesa badan kuwa shakiya iyo kuwa jacaylaba intee isugu jira marka inuu fanaan yahay ka baraneena haa ee halka uu ku dhashay halka uu ku barbaa waxaan ku dhashay Jabuuti anigu Jabuuti aan ku dhashay saa intan dhashayna shaqadayda ah fankayga aad iyo aad iyo aan ku noolahay si wanaagsan yaa kugu la taliyay markii aan baaxda fanka ku soo biirto wallahi waxa fankayga kan iskana caadig waxa fankayga iska lahaa yaani agwaan Nuur Astro oo iyo agwaan Cabdi Kariin Cali Afrax oo marna abahayga qaaliga sa oo heeso badan isagoo leeyahay oo badka qaado oo yaani wax ku noqdaba sa labada agwaan fankayga quwada iska leh si wanaagsan inaan soo baxo marka maxaa ku jeclaatay in aabaha fanka ka mid noqoto waxaan ku jeclaa habigeyga ahaa markii hore inaa heestid haa saa yaani habigeygu haa waan jeclaa fanka iyo fanaaniintii hore markaan dhigeysto saa waxaan anigu noqday inaan gaaray inaan fanaaniinta ka mid noqdo aad iyo aad saa ku jeclaa marka fanka ku soo biirtay iyo kugu soo dhaweeyay maxaa kala kulantay waxa igu soo dhaweeyay heeskii ugu horeeyay ka qaado
وحاسكلها أجوان نور أستر صح هذا كان هذا أنكو قاديها آه محي هي يعني عيرة كم يعيش صح هذا كا أو يبغى ريبة تسا وأجرت أو عادي أخذ سيجارة سيجارة هان سيون أكسن فهمت أديات مرك سنة كيف أنك صبرت والله وحي هي تعرف صبورة يا مدوين مرة ريت